taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka xooga dalka iyo saraakiil kale ayaa kormeer shaqo ku tagay xiryaha ciidanka xooga ee ku yaala degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana kormeerka taliyaha uu ahaa wax ka ogaanshiyaha xaaladda ciidanka iyo dhiirigelintooda. waxaana taliye maxamed cadow cali sanka uu ka dhageystay saraakiisha iyo taliyayaasha xerooyinkaasi sida ay u socoto shaqada ciidanka xooga dalka ee deegaanka. waxaana dhageysiga kadib taliye sanka uu ciidanka xooga dalka kula dardaarmay sii wadida howlgallada lagu xaqiijinayo amniga deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. inaan Cadaado nimaadno oo meel runtii weyn ah aasaaskii qaybta 12aadna taariikh weyn ka galayso waxay qayb ka tahay inaan aragno ciidanka iyo shaqada socoto ee dagaalka furmaha hore ka socdo iyo xogaha laga heli karo ee madaxda si runtii warbixinadana aan ula qaybsanno wixii waajibaad oo loo baahan yahayna madaxda aan u farno. waxa ciidanka uu ku nool yahay iyo meesha ciidanka uu ku nool yahay iyo taliska ciidanka uu joogo shaqooyinka ka socdana inaan qaybayn ku sameyno. saraakiisha waxaan leeyahay ciidanka si cadaalad ula dhaqmo, ninka xaqda xaqiisa qarinina, ninka dalcaadle, ninka darajo leh, ninka u baahan fasax, ninka xanuunsan ha qarinina, ninka xunna ha qarinina. askarta cadaalad ha loo sameeyo, kan xun iyo kan fiican ha la kala saaro. yaa intaba yaan isu dhex qaldin. teeda kale guula idin rajeynayaa, caafimaad baan idin rajeynayaa, bil Ramadaana waa soo socotaa. yaa ha la iscafiyo, caloosha la isku furo, si fiican difaaca iyo qeyrka si ugu soo socdo si aan u gudanno, aan gacmaha isqabsanno. muddooyinkii dambe waxaa deegaanada Galmudug ka soconaya howlgallo qorsheysan oo lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanka iyo dhiirigelinno loo sameynayo ciidamada xooga dalka ee ku sugan deegaanada Galmudug. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, Raadiyaha iyo TV-ga City, magaalada Jowhar.